iska noqdo in shiil raac macnaa u maarto oo qof kasta imaan qofkiisa u noqdo oo qofku maarto oo ixtiraam fiilin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalahayga qaaliga ah meel kasta joogta dhamaanti isku soo noqdo wanaagsan sida uu caafimaad qaado kuna caafimaad qabtaan idin rajaynaya in waxaan ka rabaa ninka cawaale aadan ahay oo tii dhalaaday ku dhacday een bariyaha maanta social media la haystay qof kasta ku dhaganaay een horta qofku bulaadanka horta uu labaysan karaa in wax uu sameyn karaa laakiin waxaan wanaagsanayn qofku inuu markasta uu iska noqdo een shiil raac macnaha uu maarto oo qof kasta imaan qofkiisa u noqdo oo qofku maarta uu ixtiraam fiilin qof bulaadana adiga dhibka aad geysatay gabadhaada lagu sameynaya walaashaa lagu sameynaya dumar waa kula dhashay waa walaalaha waa wax kasta ku yihiin gabar waa dhali doontaa een gabar waa kula dhalatay gabar waa ku dhaxdaa marka qofku waa inuu xisaabtamaa ninka ragga horta sidiisa een waxa weeye horta een meeshii aad shalay joogteen shalay aad joogto maanta ma joogaysid een shalay waxa ahayd maanta ma tihid marka qofku inuu xisaabtama ayaa wanaagsan marka facebooka laga jabsado marka waxa weeye kolle gabadhii walaasheena dadka careysan unbaa ka jabsada miya qolo kale miya war waxaan isla dhegaysanay fiidiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta waxaan idin leeyahay jimca mubaarak waxaan idin rajaynayaa jimca mubaarak jimca wanaagsan baan idin rajaynayaa intaa kasoo kow maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego bagekaygii cawaale aadan iyo weliba instagramkaygii cawaale aadan labadaaba gacantayda kuma jiraan gacantayda kuma jiraan ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu ma rabo inaan ka hadlo idinkaa iska garan doona inaan anwaar farada dhex gala ma jecli idinkaa garan doona waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub haddii ilaahay dhahdo instagram cusub ayaan samaysanayaa odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii ilaahay idhaahdo waxaan idin leeyahay saaxiibayaal wixii lagu soo qorayna anu mas-uul kama ahayn shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn daandaansi kale buu iska ahaa iska garan ka dhiin waa iska garan ka dhiin kolacwalaan sida aad arkaysin wuxuu kusoo qoray facebook waa lala wareegay saan baa lagu sameeyey xaaskaygii hore baa la wareegtay waxyaala badanna way iska jiraan qofka bulaadanka ah waxaa weye marka gosre hadaa qod waxaa leeyah dheereen aduu ku dhici doonta lama ogo marka isaga waxa uu sameeyey wey waa mid ka go-an wey taas marka asxaabta aad baan